dadka marka ay doonayaan inuu magac yeesho ama u soo baxo cirkay geeyaan waf calay maado qura maado kale wixii hore eriyay intaanu arooska iman ka hor buu lacagtiisa sii sheegtay assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaanti ba khayrta qaaliga mixtunka tacaleysa ka joogtaan halkaad naga daaso channelkeena halabur awli bilah hadii aad daawado naga cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay oo aad nala kulanto soo dhow adigoona la wadaagay subscribe iyo like iyo share iyo comment ba oo aan ku mahadsantahay intaa kadib waxaan doonayay inaan ka hadalno horta Soomaalideena waxyaabo badan ay caadeysteen ayaa jira macnaha dhaqanka weyn leenahay caadana weyn leenahay marka dhaqankeena waa dhaqankeena Soomaali oo si fiican u garayna caadeysigeenuna dadka qaar waxay caadeystaan wax wanaagsan dadka qaarna waxay caadeystaan wax xun marka inaga waxay isweydiin mudan waxaanu caadeysanay ee aan ka hadlayaa muxuu noqon doonaa ama mise muxuu qusayn doonaa taas ayay isweydiin mudan bar horta marka hore waxa weeye dayax danurshe oo si fiican u garanaysaan balse marka ka horeysa waxaan ka soo bilaabayaa bal Soomaalideenu dadka marka ay doonayaan inuu magac yeesho ama u soo baxo cirkay geeyaan waf calay maado qura maado kale wixii hore eriyay wixii hore daadiya cirkay geeyaan hadhow markuu magac yeesho uu meel tago ama ha xumaado magacaas ama ha wanaagsanaado wuxuu ku yeeshay taas inama qusaysayada waa ba gaar midun bay noqon kartaa hadii wanaagsantiina way wanaagsantay xuntayna way xuntaa cirka markay geeyaan bay hadhow oranayaa ka yaa bartaa geeyay baba is ogaba goortii halka geeyeen anu taasan filayaa sababtii halka qofka u gaarsiinayaan ay qof uga kor mariyaan qof kalena waxaan filayaa inay ku xumeyn qof kale ay tahayo macnaha ka saaris qof kale suuqeyn laga saaro saas inay tahay bay la tahay oo aan la ogeyn goor ninka barta la geeyay waxa weeye macnaheen hilaac hadaan ka soo bilaabo waxaan xasuustaa mar alaaliye markii uu meel fiican ka gaaray fankii uu heesayay ee fanaanimo waxaa la bilaabay in hoos loo soo dhigo oo la bahdilo waxaan xasuusanaa in khaniis la dhakada laga ganabay ninka khaniiska sida fiican wada garanayseen deedna dhakada laga ganabay leeyahay xidid baa ka dhaxeeya gabadhiisa bay isku leeyeen macaan hilaac nimcaan hilaac oo hawsha soo bilaabay fadeexad noocaasa eeg hadda waa mar alaala iyo markii uu dalkana ka baxay waliba yurub bay isku arkeen waka bartaasaa laga dhijiyey way beenowday oo waa tii beenowday aan soo qabto haddana mid kale oo bal ku xigay ka kale ku xigay wax noqon karaa fanaankiisa Qamar Suugaani oo si fiican aynu garanayno oo isaga xitaa mar isagana cod laga soo dhigay maxay baan ku leeyahay maxay baa sidan leeyahay mar alaaliye markii la arkay inuu isaguna shitay hooyigii fanka eeg hadda qof walba macnaha waxa uu wax ku dhex noqdaa waa dadkiisa marka mad alaaliye markuu qofki wax dadka bulshadii wax ku dhex noqdo dadki wax ku dhex noqdo ayuu bay fajo walaaqayaan haddaba maantana waxay taagan tahay dayax danurshe waxaan arkayay cod ciddii aragtay way arkeen ciddii aan arkinna may arkin imigaan idin sheegaya cod gabadh intay cod soo duubtay leh dayax danurshe waan jeclaa muddo intaa leeg baan jeclaa berigu fanka soo galay baan jeclaa ilaa intaa waan daba socday waan u sheegan kari waayey waa sidaa laba shayba waa la rabaa kow isaga iyo xaaskiisa in la isku diro horta waa halkaa waa la rabaa oo way gabadhaas waxay codka u soo duubtay dadku inay u fidinayaan waa isku diris la doonayo labadooda horta in la isku diro macnaha qofku inta uu marwadiisa jecel yahay marwadiisuna ay ninkeeda jeceshay ay isku duuban yihiin way adagtay qofkaas inuu leeco ama u dhaco marka marka kooda xal doonayaan labadooda attack lagu sameeyo si labadooda loo kala dilo iyadoo gabadhaasi ay leedahay gabadhii arooska ka qayb qaylinaysana aniga weeye sababtan waxa uu sameynayaa waxa weeye jacaylkaygu iga diiday afar bii ilaahay u baneeyay waxaan u baahanahay inuu guursado waxaan u baahanahay inuu wax la qabto waxaan u baahan waxyaabo saasa eeg hadda marka marka waxaan uga jeedaa inay tahay been abuur laga sameysanayo wilibana ee fanaanka dadka badankooda ama dadkeena Soomaaliyeedna waa dhegmaal macnaha waxun bay dhegaystaan hebel waa tuug waa tuugun baa la oranayaa hebel waa geesi haddii dhegtoodu maqlaan hebel waa geesi marka Soomaalidu waa dhegmaal waa ta keenta badana in qof aan cadeyn laga haynin la yiraahdo inta dhowr qof is soo abaabulaan ama toban qof is soo abaabulaan ay fadeexad been abuura oo ay ka siman yihiin ay u sameeyaan kadibna Soomaalida laga dhaadhiciyo hebel waa tuug hebel waa tuug mid kalena soo raadada hebel waa tuug ay u tashadaan toban qof waa la isku raacay waa arwaa cid walba uu sheegsan tuug yahay bal is qaranay hadda wuxuu xaday wili lama arag marka waxaan oran lahaa horta marka aad aragtaan qof inaad meel gaarsiisay ama meel geyseen cidda geysay waa idinka dadka qaar baan arkay komitiga soo qoray dayax danurshe fanaan biismada laakiin fanaan ba maaha oo hadana fanaan hayn maxaa shaato dayax inu dayax baa loona jiray maxaa dayax danurshe ugu bixisaan ilay danurshe idinka ugu bixiyay maanta sharma boy baa la sitaa
dariirna waan arki doonaa idinka kale ma isaga waxaan heesaa ku heesaa u sheekeyaa dadu sheekeyay imika iska daa marka eeg qofkii intaad wax ka dhigtaan oo qaadataan oo cirka gaarsiisan hadhowna ha ka daba shaqeynina in yar wax baan ka daba shaqeysay sidoo kale arooskii uu ka qayb galay ee lagu oorinayay waxa ku oorinayay 10 qof may dhameen majority dadka kale oo dhani way ixtiraamayeen waana aamusnaayeen waxa qeylinayay 10 qof un bay haayeen waa haday ugu badato taasi waa halka midda labaad waxa la yiri arooska markuu yimi $1,000 ayaan ku heesay ama lacag aad u badan buu qabsaday baa la yiri fanaanku markuu arooska yimaado ma qabsada lacagta intaanu arooska iman ka hor buu lacagtiisa sii sheegtaa oo lacagtiisa loo sii diraa walibana in ka mid ah loo sii diraa intaanu arooska iman ka hor baa la sii ballansadaa ilaa fanaanka marka arooska dhacay lama yiraahdo soo car aroos baan qabanayaa dadna intuu imaado imsad nugeysaa inta aad u gari waaga kama noqonayo no waxa laga yaabaa de in xitaa marka la haasho kugu yiraahdo habeen dambe ama habeen ka xiligaas aroos kale aan tagaya waa qasab marka waa la sii ballansadaa qiimahana marka horeba waa lagu sii kala tagaa maaha qiimuhu mid meesha lagu gooyo qoraalka bartan aad ka arkaysaan ee dayaxda nuurshow ku aan duconayo ilaa beesha bilaanidaan bay noqotay waa suuragal inuu uga baxay bilaanidaan calaashaan in meesha maamulkii dee iyo dadkii kala maaraynayay wax kasta waxay u baahan yihiin qof ama labo qof oo kala maareeyo kala haga ayay u baahan yihiin haddii meesha maamulkeedii isdhexyaac u noqdo waa suuragal qofku inuu ka baxo qoraalku bartan ku qorayna waxa uu ku qaldan yahay inuu hablaha ku yara gafo way carab dheer yihiin bilaaxishood bay ahaayeen noocan ay ahaayeen marwadeedu waa marwo fiican iyadu juuqumay oranin sida meed cayladeen hadda idinkuna mad caytami lahaydeen miyad la qaylin lahaydeen waxa qaylinayay 10 qof bay ahaayeen waa loo wada jeeday taa uu ku qaldan yahay horta inuu dee qoraalkiisa uu ku ataaga hablihii uu libana aad ugu sii ataaga sii ku taag taagsiya waa ka yaraxumahay balse qofku naftiisa difaaco wixii meesha uga tegeyna uu sheego kuma qaldana jawaabna waxaa idigu filan inuu meesha uga tegey bilaanidaan midda kale meesha waxa weeye khadarkeeyo ayaa yimi in yar kadib khadarkeeyo iyo isaguna saaxiibay ahaayeen marka qofka saaxiibka meesha lagu bahdilay ama meesha uu saaxiibka ka dhaqaaqo ka tegey aniga shaqsi ahaan maan imaadeen horta haddaan imanayana isagaan soo kaxayn lahaa aniguna waan iman lahaa meesha waan dejin lahaa arooskan si fiican iyo nidaamkiisan kala qayb qaadan lahaa habkaasu arooska u dhici lahaa laakiin meel saaxiibka lagu bahdilay intaad timaadeen isla adigu ka hees way yara adag tahay aad baana u cakiran tahay balse waxaa ka filayaa in labadan saaxiib ama labadan nin ay maalmo dhowe saaxiibo noqdeen oo isku soo dabiceen oo isaga rawada gelayeen oo runtii ay bulshada ku qancinayeen inaanay colaadi dhex oolin balse halkan waxaan uga jeedaan in la isku diray waliba haddana imika madaxa la isku geliyay taasina ay keenayso isku dhac mar kale iyo cilaamin mar kale la cilaamiyo oo la yiraahdo way isleenamo way istagaaleen ama waa col taasi keenaysa taana waxa sabab u ah bulshada wax lala wadaagayo aad iyo aad ba u maasatiin markasta waxaan jeclaan lahaa inaad ka fiirsataan qof kasta oo maanta meel yara taagan xataa xitaa meeshaasi xun tahay waa laga xaasidaya siduu gaadhaaba la oranaya hadduu qof xitaa cadaabta u dadaalo siduu cadaabta ugu dadaalaa war ka soo qabta mid kale inuu dadaal gelinaynaayo ka soo qabta waa la oranaya janana warkeeda badaa marka aad iyo aad ba u maasatiin ilaahay qaatumada khayr ha inoogu khatimo lamaanayaashaana ha la dhigo waa xamdi leeyahay Bye-bye.